وررك نجسه قارية دجمدا برد على جبل كباي يا شجع يا إن أرك الشباب دجال لور جهاء هبينك يا حلي ها يكون قادين دجمداس هالكاسي أو دجالك أو قاتيس عذبدا مركور أرك الشباب أيام بكسدي تلي سعيدا كدراويش تكون فرق البيت أي كليهين دولت كدجمدا سي وحنا أنت كدب ودجالك وسكوب دلي جذها الدجمدا أما قب كم ذا الدجمدا برد على إن عيدا كون فرق البيت يوم اللي ترك الصومالي أو هل نعى يرق نقا قباب أي هل كاس يكون دجالمان وحنا أنت والدجال كصعدي أي دنا عيادة يسكو أديك سدين مركل اللي قصوا تجاهب كفضد مدا في أو يسكو جراعين دت كديجان كا أي إنوشة جاي إروج رق صار دم شيء دواع أو سجاري إذا مدا الدولة ده يكو كون فرق البلد الصومالية هل كسيدو كلا الشبابنا ترى يجون جوبت اللوجة دلي سراكيشا عيدا مدى الدولادة الصومالية يكوى كونفور قلبيد او اي شبال اللحريرتي وحي انوشيغين اني اسكا عابيان عيدا مدو رقي ويرركا كوسوقا داي اي الشباب ديق مدنا اي وليقا عانتاكو هايان ويرركا الشباب اي هالكاسيكو قادين اي اي ميد مركي وزيرو كتير سن ماملكا كونفور قلبيد او كاميدي هاي وزيركا امليقا اي دولاد قوباليد كاسي اي كوهو يدين هابي ندي لصودا فاي ديق مدى بردالي door su'aal ayaan weydiinay tariyaha ciidanka daraawishta koonfur galbeed ee gobolka Bay Colonel Amin Maxamed Usmaan oo ku saabsan dagaalkaas waxa soo iska riixay inay jiraan qasaar soo gaaray dhankooda qonta tareere ila uu ila barbarta mil al milyo galan adiray era waqta oo kala doon ya taawana majar wali majana majar ha balona banaan kore akriide miyaar dadina banaan jow marka ciidamada federaalka ma jiraan walaalo soo jarme marka habbada horeeyeen wadii barroreen ciidamada meeraa marka hore markii ciidanka diyaarayeen wii wal kreatif kulli meeraa waaka warka qabo adilaayr badba barilaabta warka rasmiyan la ka sidar meelada meelada midan adilaayr yana ki qaraabo la toos yoon walda dareere walda suuri wada oo habbada oo qanaaka kriidiyaa ma wuxuu jiraa heer oo weerar mujar mere yo kare mujar mere bana ke bada krisi atar ma debor rore mun ji mere megar de yo kare mujar dankodo iyagu ma wax ba gaaray kunay mere raay ataa mi wote de bana dam tararan wal krati waay war tinga ti daayar bariya kasi doona ti daayar laaki un ekaan de mishe daawa toona mujar taaki digal na maay wala wala bana ka bada krisi haay magalada waxaan wararka ku haynaa inay marti ku yihiin xubno wasiir oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magalada wasiir martaba qaraa kor wasiirka meelisa wasiirka yaab magalada magalada dayraay dowlad Koonfur Galbeed ka tirsan dowlad Koonfur Galbeed la kasta ka tirsan meelisa dowlad meelay baamulti digmiisu waxa magalada meelay wasiirka amniga yarroga marka wasiirka amniga shaqadiisu way marwil dadti meelay meelay isku soo nin suruga marka taa si taqsoon al shabaab ma waxay hayaan xogta inuu wasiirka magaalada joogo wasiirka magaalada jeeki saydii weekina barugo marka su'aashan ku idii al shabaab ma waxay ogaayeen baan ku yiri inay magaaladu joogan xubnaha wasiirada ama wasiirka uu ka mid yahay maxaa ku soo beega weerarka wasiirada october ma walaalta ay ku yeyeen wasiirada october door ila wasiirada dirigo magaalada iyo masjid iyo ayo waxii wal shabaab oo aad meelay wasiirada ka hayaan kishwal dheeraa oo ma jira wasiirada raba ee meelo masjid iyo gaadana masjid keyngu xaaladda degmada Bardaale ee gobolka Bay wararka ka imaanaya saake waxay sheegayaan inuu degan yahay ay ciidankana sidoo kale hawlgal ka wadaan dureedka degmadaas gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la wariyay inta badan in ururka al shabaab ay ku xogaysan yihiin waxana mararka qaar dhacda in al shabaab ay go'doomiyaan degmooyinka ee gobolladaasi sidoo kalena xitaa ay diidan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida raashinka in ay galaan gobolada Bay iyo Bakoolo inta badan gaadiid halkaas lagu gooyo lagu gaarsiiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa mararka kale gidisan balan qaaday dagaalada ka dhanka ah ururka al shabaab inay xoojinayaan oo ay la wareegayaan guud ahaan gacan ku haynta deegaanada iyo degmooyinka ee gobolada maamulkaas asaaha tabalan qaadiyadaas ma jiraan wax ka dhaqan galay dhinaca kale sanadihii la soo dhaafay howlgal ka dhana ururka al shabaab ayaa ka bilaawday gobolada dhexe ee dalka iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah
oo ay ka qayb galeen kooxo lagu sheegay macwiis lay kuwaas oo barataariyay ciidanka asaa ahaatee koonfur galbeed ayaanan ka qayb noqon howlgalada wajiga koobaad iyo wajiga labaad intii ay socdeen abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada